Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkay. Marka maanta waxaan wacayaa ama u fiirinayaa dadkii ugu horeeyay ee ila soo xiriiro. Marka hadda ayaan wacayaa isla socod wanaagsan ee let's start. Wiilan wacayaa oo ila soo xiriiray. Hello. Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Oo salaam bilaaba. Wa ka qad walaal sitaa. Oo fiican ay Cabdullaahi Soomaa. Ah. Cabdullaahi Ridwaan waa ila soo xiriirtay. Soomaa. Masha Allah in badan ku raadinayo Soomaa. Niyo maanta waqtigaaga la gaaray koode. Dadka iska badan marka leena lagu socda dadkii ugu horeeyay nasiibkooda noqotay marka oo soo dhaweynaya brada maxaan ka caawiyaa. Masha Allah horta ku faraxsanahay barnaamijkan in badan wax xiisinay. Ina ka qayb galo. Haye. Maanta nasiib baa u yeeshtay. Sax. Marka inaga caawisaara wax badan. Haye. Okay, yaa laga caawinaya qof aad jeceshahay miyaa mis qof aad qabtid waa walaal. Wallahi qofa jala waay. Xiriir leh waa Soomaa? Xiriir waa laakiin xiriirka kale Soomaa. Xiriir leh waa. Meena aniga waxaan jala qabto waxa waay inaan gursado. Marka muddo badan waqti wada qaadan. Okay, meeqa sano isla socoteen? Laba sano. Laba sano. Okay, Cabdullaahi wada joogta horta? Ani waxaan joogaa Bro America, Minneapolis. Okay, Mareykanka joogtaa miyaa? Aa garte. Qaraaglaaska iska shaqeeya. Oo qof shaqeysta tahay. Marka Afrika naga soo doonto miyaa? Meesha waxba joogaan? Niyo meesha niyo waxba joogaan niyo. Afrika waa inaa kor u fiirina. Dibala marka qoftan waxa uu ku dagan taa maleena. De saaxiib soo hadlaysi qoraalada marka arkay waxa anaa ka naxaybe. Aani good aad oo jaalahay. Aha. Si kale laba. Aha. Tamino. Sax. Marka hadda way ma qarnaxti sidaa noqoto. ma insha Allah inay daacad ku noqonaysaa rajeyna tan kale de waxyaabo ku shaki geliyo aku aragtay ma jirbis waas ka fiirneysaa leh wallahi waxyaabo shaki geliyaan way jiraan bro aha anni sayd aan jeclahay aha barnaamijka maalmihii horena waa isku fiicneen laakiin maalmaha dambe sidba ka xaq dareemaya aha maxaa ka dareentay wallahi jidid yar ka dareemaya ambaant aha markana barnaamijkan waxa dowen bay u jirteenay runtay inay beenta aan shaki ahaan igu jiro ee inay daacadii ahayd ina fiiriyaraba intee joogtaa tiri ayada Kenya joogtaa kula oo okay Kenya joogtaa marka maadaama aad Mareykanka joogtaa aad Kenya joogtaa waxyaabo dad shukaan sidoo waa tiina inkastoo iska private tahay balaga yaaba dhaqaale ahaan kasto in wax ku saacidaysid mise haa si fiican oo sayd oo dhaqaale ya maxaa ka galay oo nin inaag shukaan sidoo waxa haysasiyaan dhaqaalooda waay maxaa ka kale and then qof oo america joog oo tragla oo naag shukaan sida masti waay qoftana oo qoftana mustaqbal kale yahay qasab wuxuu siinaa marka taasi ani xataa i know waxaanu siiyo ba inuu weydiiyo maheen okay su'aash la waxay good question i know bas su'aash la waxaa waxay tahay mid qana nimanka taraglayaasha ayagaa la dhaa way qiyaaran badan yihiin way naaga badan yihiin gobolka ay tagaan naaga ku gursadaan ayagaa la dhaa laakiin asagoo taragle eeba haddii uu naag afrika kasoo jirto shukaansanay uuba ka dacwoonayabo yani wiilkan daacada ma dhigta but hadduu uu daacad ahayn buu ahaan lahayn intuu qof soo waco ii baraawaya gabadhaas muusan dhaheen ayuuna qofku markuu qofkan alone ku yahay magaciisa meesha waa laga sheegaa codkiisa meesha waa laga maqlaayaa hadduu asaga la qadabo wada ama laba naagood uu yahay naagta kale already maqlayso ha cause wuxuu isku keenay meeshan waxa waaye he knows inuu keligeed ku yahay maanta ani hadda afar wado meel intaas oo istaag ma dhahay hal nin hal ii baraawe saddexdi kale way arkaysaa ma fahantay hadii tahay labiskeeda hadii tahay kaarkeedi hadii tahay waxbarashada ku jirto intabaana ka caawiyo sax aad waxa uu la dhaqmaa sida xaaskiga camal okay barnaamijka waa aragtay daacadna waa lagu noqon karaa kastoo backfire uu dhici karaa labada diyaar u taa umaleynaa haa laakiin waa dareemi kartaa qof marka uu jecel saaid u hayo haddii oo maanta uu jixin loola soo baxo qalbigii sidoo noqonaa aad u dareemisa Soomaa dhimala dhimala adiga kheyr ku baa rajeynaynaa magaceeda maxaa tiri magaceeda maxaa ladhaa ayada farxiyo farxiyo alla Soomaa adigana magacaadaaaayada kuu taqaano cabdullahi lay taqaanaa soo magacaada weydiinaynaa waxaa laga rabaa inay dhahdo cabdullahi soo maa okay diyaar waay dhibma lahan maasha allah nambarkeeda isoo yeerinaysaa khadkaana ku jiray adiga hadlinaya okay diyaar waay nambarkeeda ii sheeg 0722
soo farxiyaa lahaa adiga cabdullaahi waay cabdullaahi laga rabo inay sheegto soo maa intana kuguma ogo soo maa xaggaa jirtaa okay soo adiga iska aamusnaaw ya ha hadlin dhibta ilaa la hadalkaa dhahay okay diyaar waay dhimala ridwaan ridwaan isaaqaalay dhahaa barnaamij yaraan samaynayaa oo youtube ah ma fahamta barnaamij yaroo youtube aan samaynayaa barnaamijka waxaa waaye waxaa lagu ogaanayaa dadka isjecel inay daacad isku yihiin ma fahamt adiga horta xiriir ma leedahay okay gabadhaan xiriir waa leedahay wiilkan xiriir buu leeyahay which means labadooda waaye idinka maxay idinla tahaa ana gacmaha ay jarin weybe okay asiga ridwaan xiriir oo successful ah weligiis ma la soo istaagin miya I think this one will be the success one insha allah okay xiriir haddaad leedahay numberkaaga qofa isiiyo ku jecel ma fahamto ila joogo numberkaaga qof ila joogaa isiiyo ma fahamto haa marka dadka dibadaha iyo meelahaas ku maqan maarta ama soomaaliya wadamada kenya aana ahayn ku maqan maarata wuxuu dhahaa qofaa ila soo xiriiray fahamtay dadka oo kenya joogana mataqaana wuxuu dhahaa uu ila joogaa qofka si u shaki geliyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raali ah inkastoo free u tahay oo adi akhtiyaar leedahay qofku ku jecel ama adiga jeceshaa xiriirka la leedahay aa ila joogo qofkaasaa rabaa inaad magaciisa ii sheegtid adoo raali ah waxaan ku dhahay adiga soo xiriir ma lihid qof aa jeceshaa ugu jira soma soo jecelkaaga magaciis ma noo sheegi kartaa halo ma imaqashid waa ku maqlaa su-aala kuweydiiyaa ku dhahay waxaan ku dhahay jecelkaaga ila joogo magaciisaa lagaa rabaa inaad noo sheegtid barnaamijka aan samaynaya wuxuu yahay dadka isjecel inay daacad isku yihiin in kalaa la ogaanayaa marka adiga jecelkaasoo daacad ma tihid haya magaciisa loo sheega jecelkaaga ila jooge cumraldaa ya cumar cumraldaa cumraldaa miya wiilka cabdullahi ayaa lahaa maaha cumarka muxuu ahaa marka moob hey this people are not serious moobta cumraa jeceshaa miya adi haye qof ila joogo waa kane cumar waaye la hadal halo halo yes maa leedaa halo cabdullaahi maxaa laki isbedelka nacaan ay liimood halo beeb adiga hore intay maatana beeb maa maqlam sanaa umaleeyo beeb maa dhahde hallo baby my dad naga daaya cayaarta dee beebmar alla cabdullaahi beeb goormay maatana kuta bismillaahi undha adka mobaalk ma iska jirata walb waabal qabtee dhab waabal dhehe telefoonka may goosata baby cabdullaahi in single gabadhe kaleetana single maba already cumar haysataa why are you loving ma ii sheegi kartaa ridwaan waxa ku qoslaysa walaalow waxaan anigaa ku jeclahay amarkaasoo kugu ogaa mahaanta
waxaana ku rajaynayaa khayr badan. Beeb saa fadhiin cabdullaahi anadina ku jeclaa waa ogtee in waa ku buryaano waxaan se ku dhacayna taamuubi raan mako anadaa ku jeclahaa se ku dhacna adadan ogaanaysa maanta ridwaan barow hadaa imaqlaysid gabadhaan igdaji waa already wiilkaas caloosha xidhe markii hore wiilku wuxuu ku bilaabay barnaamijkii hadalka anigu waan jecla hadaan waayeen ma garna inaan waalanayo oo malaynayo ku dhay xalii luqluq marow laazim banaanka loo imaanaa faamino marka insha allah waxaalaay wallaahi nolosha bil-aadanka waa la isdaba dhigaysa sal isku daba dhiganin inaad bilaabta labadaa waxaa isku daba rakibee guys nagadaa dulmiga gabdho idinkana dulmiga dhaafa relationship saalixa oo wanaagsan oo ilaah raalli ku yahay samaysta caadi iska dhiga aysan ahayn samaha be single life forever استغفر الله العظيم انا يا اصحابي حواي محلي جرى برنامج كان ابو ديرادي غبدن ولا سو قبت بنتي ذا حال ايك تجي كولكا انت اسك بدنا دمسي دغي سان كرنا اوريدي ويلكاس ان قيامه ومخلي عمرنا ماشي وكجرو بارك الله عمري غبد لاين لكن هذا عمرك سو مداونا الفيديو كان مرك حريف كان لو كتغي والله عبر بي على علي سمسكينتا اويلكم ويل والله على علي كروها بقرتوي وبقرتوي عدكي سابا كدريمه سو برو ادين الى قلبك كو قوي جيم فانت حريفت انا عمري ادي لا سكين عارف لا سكين دايو كز قفكي تعيش وما شيكت سو مهم سو مركو حق ادين ليا هاي انت سيوني بتقليو